mudaharaad lagaga soo horjeedo muddo 4 sano ah ee gobolka Togdheer lagaga ganaaxay ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. dadweynaha banaanbaxa sameeyay ayaa sitay boorar ay ku qoran yihiin ninku yidhi sinaan mayna dadid sareyntiisa. Burco waa mid iyo halku dhigyo kale waxaana kamid ah hadaladoodii. Burco cadaalad bay rabtaa, waxaan ka dhacay nin doorasho, waxaan ka dhacay nin diiwaan gelin 4 sano ee la garaxay namada yadeer. waxaan leenahay khalad aan loo meel dayin oo aan la sheegin meeshuu ka yimi iyo meeshuu ku socdo iyo cidii keentay sababtii uu lahaa. anagu ma qaadanayna 4 sano oo ganaaxana yeeli mayno. Burco waa mid qura waxaan leeyahay 4 sano ee gobolka la ganaaxay ma qabato gobolka la ganaaxay ma qabato 4 sano maanta waan kacnay waanu bibiyeynaa ma qaadanayno 4 sano ee ciyaalka la qeeynan la yidhi waa qabyaalad war gabiilay markay ku dhawaaqaysay Saacad Musaale maxaa loo ganaaxi waayay ma Burco kaliya la eega war waxa ma qaadanayna hadii wasaaradii gobolka Togdheer waxa kaloo anaga nadintay laga saaray saaxada ciyaaraha 4 sano gobolka Togdheer ma qabato anaga maxay tahay qabiilahana lagu sheego Burcana waa mid qabyaaladana lagu dhaleeceeyo qabyaaladina ma qabato qof yar xaqamayna ma xuseeyo Burco waa mid Burco cadaalad birabta Somaliland sidan kuwa socon meesha cadaalad baa loo baahan yahay dal loo sameeyay ayaa loo baahan yahay. Jaamac Saleebaan Cumar Bulsha TV magaalada Burco.